وان سو دوينيا ان ماير كي مير كخينكا لبدلو يعني رجل لا شقينيا وا رجل ميدا وخا لا يابا اني كفرفرعونادان او كاد ياد بان سو دوينيا ما يخك لا يقاد كل فدغا سغولايستو اي وا سو دوينينا ان لبدلو ماير كي ماير كخينكا waxay hayeen in badan horti markii hore magaalada burco waxay hayeen musiibo ku soo korodhay markii hore waxna islaahayeen dhalinyaro wax qabanaysay weeyeen maalmihii u dambeeyay magaalada burco iyo sidoo kale golaha deegaanka ee degmada burco waxa ka jirtay adalaynta ugu weynayd taasi oo khusaysa kalfadhigaan caadiga ahayn ee wasaaradda arrimaha gudaha ay ogolaatay xildhibaanada golaha deegaanka degmada burco inay xilka kaga qaadi karaan maayirka iyo maayir ku xigeenka aragtidaasi oo si weyn uga dhex guuxaysay gudaha magaalada burco ayuu muqbahiya MMTV booqday suuqyada kala duwan ee magaalada burco dadweynuhu wiyaan halkaas ay kula kulanay aragtidooda ayaa u dhignay sidatan een maayirkii maayir ku xigeenka in la bedelo aad iyo aad baan soo dhaweynaa hadaan nahay een shacabka een magaalada burco aad iyo aad baan soo dhaweynaa in heerayo ku xigeenkiisa la bedelo sababtoo ah een yaani gaaminka aanu bahal yar baan wataa oo bahal yar magaalada ka shaqeeya kamida een tiga loo yaqaano een halkan ayuu taaganahay iminka waxa weeyaan halbuulihii magaalada ee waa wadadii dawladda soo gelisay xafiiska maayir heero tigaysay xaggan ahaan kaalinta cali barre ayay ka timaadaayo madaxd ee waxay toos u gashaayeen dawladda hoose ee boqolaha ka dhex jeexan marka fikrad ahaan waan soo dhaweynaya in maayirkii meher ku xigeenka la bedelo yaani rag la shaqeynaya waa rag la mida waxa laga yaabaa inay ka firfircoonaadaan oo ka mukatir noqdaan ee shaqadooda ka soo baxa waan aad baan soo dhaweynaya marka waxaan leenahay waxba ma qaban kuwan xilka ha laga qaado waa soo dhaweynay aad iyo aad baan xusanayaa u soo dhaweynay aad iyo aad ugu waan balyeenaya kadamay bedel doonay ahay qeyr ka dhigo umada u shaqeeyana ilaahay ha keeno waan soo dhaweynayaa waayo ilaahay mid fiican oo waxaan kugu dhaw aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa dalka wuxuu qabto wadooyinka sameeyo biyahan meelaha fadhiya waxaan kugu hagaajiyo oo dee isbeddel weyn baan filanaynaa insha Allah qamca furan iyo qalbi furan baan ku soo dhaweynaynaa in la bedelo maayirka iyo maayir ku xigeenka waxay ahaayeen in badan horti markii hore magaalada burco waxay ahaayeen musiibo ku soo korodhay markii hore waxaan islaahayeen dhalinyaro wax qabanaysay weeyeen laakiin waxay noqdeen inay burca ku noqdeen wax musiibo ah oo ku soo korodhay dee haddii ilaahay garansiiyo kuwii xagga inaga xiga garanayaan inay ka qaadaan xilka waanu soo dhaweynaa waanan ku faraxsannahay markii hore maalmihii hore sida caruuskii caruusitay suul safaari inoo soo xidheen iminkana wax lay suul madow sii xidha weli baana lacagtana bixinaya ilmaada rayaal nabadgelya baanu leenahay barasho wacan baanu leenahay reer macaan waxaan leenahay dhalinyaronimadu wax tari weyday odayaashii nagu celiyey qof dambe yara madax madow inaan doorno odayaasha ku yara geeriday ka baqayay mid dhalinyaro isla dhimeen ba maysid oo waxa si noo asar nusqarni ayaa yimi odayaashar wax islaayeen war intaa yaraa macaankaas kaga ilaalisaan markaa burcana waxaan leenahay dhalinyaronimadiina aragnay iyaguna dhalinyaronimadii dadkeenna tuse ilaahay oo naga kaxee baan leenahay dowladda sare haddii naga kaxeyn weydo waa arkaa muddadii ay joogeen xilka maayirka iyo maayir ku-xigeenku inay magaalada burca ay ku fashilmeen waana soo dhaweynayaa in dee xilku waa meerto dowladda madaxweyne muuse biix maantadaasuu bedelayay wasiiro markaa xilku waa meerto raggaa meesha la jooga ha u banneeyaan magaaladii meel kasta waa dayacantay laamiyadii meel kasta horumarkii maadaama intaa joogay maayarku in la calaanto baa fiican in la bedelaa ma fiicna khalad baanu arkaa in la bedelo aad iyo aad baan usoo dhaweynaya meel xagga laga qaado kal fadhigaas si guulaysto xilka laga qaado aad iyo aad baan usoo dhaweynaya maayarkii maayarku xagga waxaan leenahay kalifadhiyada soo dhaweynayna ninkaa maayarkaana dee sharciga la horgeeyo oo maxay tahay ninka hala tuuro waxaan u arkaa anigu haddii maayirka la bedelo inaan wax wan isbedelin waayo nimanka meesha jooga waa niman aynu wada naqaanay maayirkana waa nin aynu naqaanay oo reer burcaa waa dad fahmayey ama weligood taagnaa burco oo dee baahiyaadka magaalada garanaysaa ogaa iminkana ogoo dee dadkii la nool oo bulshadii la nool marka waxaan leeyahay wax weyn oo anigu aan filayo haddii la bedelo oo isbedelaya ma jirto maxamed bulshaawi MMTV burco macmiil ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 48 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dollar garaac xidig 885 afar gees, haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland garaac xidig 225 afar gees, kadib dooro 0 oo ah xidmada casriga ee Kaynaan. Waxaa kale oo biribirka u bedelan kartaa internet adigoo isticmaalaya xidig 34 afar gees, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. macmiil waad ku guulaysatay xidmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysa muddo 48 saacadood ah.